السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا توعنا ونكسن دعوضي يا الكوسو دوادة برنامج كمدل فرن تدواتك تدواتك وحين كوكا هذا الدونا وضع هذا القرن مدحوينها الجمهورية دو كباقي مالنتا لنيرا دا أفريكا يقرن الجمهورية دا جبوتكا قبسنتي كودي نوفمبر سنة كي نغتغي لبكون إيا تدوية طبانك برنامجك وحن وقو مرتيا أبشر علي حسن وإسكو دوها قود قود ديقا قران قبان قابين ايا وضا هادا الكاسي قران اهنا سيدو قلي أبشر أغاسيمها إسبورتيكا حوكاين تا دولاد دالينتي عيارها وغورين كوسو دوو بان قلين هاي برنامشكا مدال فران واد ماتسان تاي خدر aad badu maatsan tahay inta aad naga siisay qayb waqtigaaga qaaliga bal ugu horeyn waxaad naga warantaa wada hadalka qaran ee dhalinyaradu ay la galayaan masuuliyiinta dawladda ugu horeeyay madaxweynaha jamhuuriyadu kadib kolkii uu ku baaqay madaxweynaha jamhuuriyadu shaqadii aad bilowdeen iyo halkii aad ka baaqadeen shaqada بسم الله الرحمن الرحيم أدي أدب ما تنتهي أدامه سلاح صوش يكتهي بشي كوي طبنات كوي دي سنة كيان صور دافني بعدين تبدأ ليرادة جبوتية أفريكا دا مدحبين وحويري وحان دونيا دا ليرادة ينا لشاكيست مركي بوزيركو نون الشريعة دا نهي مسؤولية وزارة دا وفرد قاس سيدا وقود أخصب بدا هلوق ابتبيري ومدحبينو كل شاكيستين دا ليرادة ورطا ميدو بدو قوه ريسا أنا مقع دا ليرادة كوهل مدحبينو آدي آد يقوماتي هاي isoo maanta ka soo baxday fikraddi baaqi u leh dhalinyaradaana la sheekaysanay awl dhalinyarada ee madaxweynaha waraaqad u qoray jirtay dhibaatoas maaleenahay saasaan doonayna laakiin maanta isaga yiri baan la sheekaysanay dhalinyarada wada hadalka dhalinyarada hanla yelanayna madaxweynuhu wuxuu yiri tuu waxaan doonayaa wari sida ugu dhaqso badan loo qaban qaabiyo gudiga sameeyay wasaaradda kadib wasiirku wuxuu yiri war maadaama uu yahay wada hadal qaran gudiga la ballaariyay wari waxaan sameeyay methodology baan sameeyay program baan sameeyay dhulkii aan soo wada mari lahayn oo dhan haday tahay gobolada gudaha haday tahay iyo haday tahay saddexda komiin ee jamhuuriyadda Jabuuti ka capital ku caasimada ka koomantay dhulkii oo dhan nidaam baan sameeyay inaan wada marno meel walba dad baan u joogay dadkii noo joogay baan iyagana shir la yeelanay oo koorne dhalinyarada noo diyaaraya calendar baan siinay calendar-yagii baan daba soconaan haysanay ilaaminka saakadan waxaan la kulanay qoladii ugu dambeysay la kulanay alxamdulillah de si fiican buu noogu socdaa insha Allah waxaan rajaynayaa de fadhiga ugu dambeeya ee dadku suuga deemanayaan in sabtida ugu talagalnay inuu si fiican insha Allah noogu dhaco waan gartay marka laga hadlayo afka qaraad oo kala dialog national waa wada hadal qaran baa leeyahay marka maxaa loo yiri wada hadal qaran ma wada hadal dhalinta uu ku kooban la yiraahdo yaa idin kala shaqeeya wada hadalka qaran horta waxa ajeeb ah madaxweynuhu waa siyaasi weyn wada hadal dhalinyarada inaan la yeeshaan doonayaa uu kar inuu yiraahdo laakiin wuxuu yiri wada hadal qaran iyo doonayna dhalinyarada yeesh kelmadda qaranka ee nationalka leeyahay afka qaran lagu leeyahay iyo wax walba cadeynaysa national mar haday noqoto waa inaan meel kasta la maro kartidii la maro hay'adii la maro tuulooyinkii la maro hadal national qaran annagu hadalna eegno inaan dhalinyaradu meel kasta ay joogaan imiga matalan dhalinyarada ku xiran xabsiga gabad ku xiran dhalinyarada jamhuuriyadda Jabuuti kamid yihiin de marka qaran hadal yiraado iyaga inaan dhinac loo dhigan ma dhalinyarada baahida gaar kale inaan dhinac loo dhigan ma dhalinyarada marka qaran kiiti kalmadii qaran iyaan lagu qasabtay dhalinyaradu kategoriga doonan ha noqdaan inaan u wada yeedno oo la shakeeso muaradaha noqdo muhaafada noqdo yani caasimada ku noolaado hay'adda ku noolaado qof maaragtay xor ha noqdo qof xirna ha noqdo qaranka ba keenina aan wada taabano haddana qarankii anagoo in qadarinayna waxaan sameeyay gudi qaran ma sameeyay madaxweynuhu de shaqada wuxuu soo tooray wasaaradda dhalinta ciyaaraha soo tooray wasiirku wuxuu yiri waa wada hadal qaran khaldamide marka 15 yaa gudiga 15 qof baa dibadda looga yimid 13 waxay ka socdaan wasaarada kale ka socdaan labada qof ee kale waxay ka socdaan madaxtooyada iyo primatir ka socdaan markaas wada hadal qaran marka waxa ka dhigan tahay dhalinyaradu meel kasta ay joogto wala taabanaya cidda doontana noqoto mowqifkeed doontana aaminsanaato dadkan maamulkan loo dhiibana waa gudi qaran weyn waan gartay aad baad u mahadsanid waa wada hadal loo dhanyahay ba marka macnuhu uu yahay kadib baaqaasi iyo qabanqaabada gudiga iyo dhismihiisa intaba waxaad u dhaqaaqdeen dhinaca howlgalka oo tiraankaad u dhaadhacdeen bal waxyaabihii aad la kulanteen sida aad ugu howlgasheen arrinkaasi bal naga war horta midda ugu horreysa waxaan ku bilownay dhalinyarada kartiyada degan baan ku bilownay badidood iskool la dhigan maxaan ku iradaay camal nahay baan ku bilownay iskool lama dhigtaan camal lama hayn dhalinyaradaas waa dhalinyaro markaan yar dariisnay waxay u badanyihin dhalinyaro badi tega sideesiyada taga oo dee ciyaar iyo maaratay wax ka daawadan u tiga
جميل إن حقنا عصنا ده واحد كلنا هاي صدق حتى مسدي سي من كلنا هاي صدق حتى ممكن سدي سي إن أقسمياش سدي سي والبنود جوا يانو يارني يعني ما تيرو دون كورني واحد دون إنه صدق بقولوا دلني يار أو كرتي إن نقله إن ويردين ما وضح هذا كله يلا يجي بنا معنى إني دلني يار دي بلاش كاستين دلني يار دي نود ياريان يلا كلنا أتوقع ورسين كدي بحنا سميني هي جديدة بنقطي سلاس اللي ما سميني دلني يار دي مركان دمني سيدسي إيماني كعياري أما برنامشو إيماني مركز سمين وحان أرغني إني كارتيه جرو سيدسي جري إني سيدة حبلي يوكالي سيدة جبل يوكالي سيدة حيابلي يوكالي ليابلي يوكالي وحان أرغني دلنا يرادة أنا محان سمين وحان أرغني إن وزارة محايد وزارة تعليمتا iyan waraaqada qornay kuliyana qorno kale inay iskool la diinana si aan u qabanno fadhiyadaas waxaan aragnayna in maxayd kaartiyadaasi inuu iskool ku dhaxyeelin aanu iskoolada ku qabanayna aad iyo aad uma seen masuuliyadda wasaaradda wasiirku horeeyo in tacliinto way noqolaadeen waan iskool xumbul iskoolka xumbul baan ku qabanay in xayaamiyey sektorka leeyahay dowlad iskoolki dowlad baan ku qabanay hoodan iskoolki hoodan baan ku qabanay marka dhulkii CDC lahayna dhalinyarada lama ilobin waay waxaan qadarinayna baaqi madaxweynuhu yiri waa wada hadal qaran iyagii noo yarnay bala kulanay kartiyagii wixii wada galayoo dhan kartiyada markaan wada taabanay yar oran hadalna waxa jir dhalinyaro wada hadalka ka soo qayb galayno kartiyada badida joogin ama way shaqeeyaan ama marti meel kale joogan waxaan oranay hablahan dhalinyarta ee ku xiran yufdeega oo aniga si gaar ah la shaqeysano waraaqad bana qornay xogeyaha guud ee yufdeeda oo iyaguna diyaad ugu maad cilmiyo noo soo joogtay dhalinyarada baa noo diyaarsay waan la shaqeysanay baahidoodii iyo baaqoogii iyo fikradoodii ay soo bandhigeen waan ka qornay waxa kale jira dadkan ma aragtay entrepreneurada oo dhalinyarada shaqeysta oo shaqo iska shaqeysto kaartigeena kama yareysid oo waa dadka la hayo ma aragtay shaqadoodii iyo hawlahoodii ku mashquulsan iyaga si gaar ah noo kulanay waxa kale jira dhalinyaradana soo sheegay ma aragtay xasibiga gabad ku xiran in kolonelka iyan la sheekaysanay maxamed jaamac kolonelka halka diyaarna kolonelka haysta xabsiga gabad waan in aad iyo aad u furan uu soo dhaway isaga la sheekaysanay kadib dhalinyaradii buu dhigayay hawli ay rag kooban waan la sheekaysanay wallahi fikradaha ay nagu soo biiriyeen nacmaan yaabay ismaan lahayn qof dhalinyar oo xiran iyo fikrada ay kana kasoo baxayaan mid hadaan kaga soo qaato wiilir bay yiri telegram ka daawnaa biir waxaan helaynaa biir saacado inaan telegram la furo waxaan telegram ka daawnaa biir wadankeena inuu horumar gaaray ana dhowr sano baan xirnaahay biir horumarka nu wadankeena gaaray biir bari markaan soo baxo ka soo baxo halkeen ka gali kariya biir waan kartaa dhalinyarada xubnin ee wax baratay san ula jaan qaado oo la tartamay halkeen ka qayb gali kariya biir jawaabteedu waxa weeyri barnaamijyadaasan doonaya inaan lagu qabtano kala ku jiro si aan wax garanaya han u soo baxo dhalinyarada kale xidhin aw la jaan qaado waa arimaha iga yabi weyn kala waxaan aragnay dadkii dhalinyaradii baahida gaarka lahayd ee baahida gaarka lahayd dhalinyarada badi sidii seen tagtana waa dhalinyaro urur yar miskiin iyaga isu nidaamsan iyagana isban doon jacalaneen aan la sheekaysano waraaqad baan qornay xogeyaha xogeyaha dawladda maarta arimaha bulshada muna oo muna usmaan oo muna adan usmaan oo iyaduna maartay markii baa noo soo jawaabtay oo noo diyaarisay oo waxay xilkii uu dhiibtay maaragtay la taliyay u saabsan baa jira arrimaha dadka baahida gaarka ah taliyay baa la sheekaysanay dadkii buu noo nidaamiyey saakadan baan kula kulanay istaad guleed waxay noo keeneen waxay ka kooban yihiin ilaa iyo dhowr iyo lixdan urur bay ka kooban yihiin ururkiiba dhowr qof baa mataliyay wada hadalkii anuu waan u tuuray waxaan ku leeyahay dhalinyarada meel kasta ay joogto cid kastoo tahay qaybaha kala duwan ee dhalinyarada oo dhan baad waan wada kuwii xataa waxaa jira dhalinyaradii anoo magaca ku hadlayay dee egaasima sportka waxay dhalinyarada sportka ciyaarna waa muhiim waa sportka anagu waxaanu adeegsanaynaa laba wax mid waxa weyan waa mid maarata magaca jamhuuriyadda jabuuti sare looga qaaday oo san dhalinyarada kale adduunyaha ula tartamina midna waxa weyan sportka mid maaragtay caafimaadka dhalinyarada inaan diyaarna ah iyo inaan dhalinyarada kala dagaalano waxay maaragtay dalankoos iyo ciyaar suuqnimada kala dagaalamay marka dhalinyaradana waxay iyaguna qayb ayay ka yihiin qayb muhiim ay ka yihiin waxa jira 13 laamood oo ciyaaraha oo magaca qaran ugu yeeray federation kuriya banu qoray waraaqad banu qoray kaliya sida ugu dhaqsan xidid waliba ha wakiilay inay soo darsan xil kasta wuxuu soo daray tamo wakiil buu soo daray istaad guleed baa yufu fadhiga ka dhacay wallahi xagaana wax teela ka soo baxay marka la yiraa waa arin ee ballaaran oo taabanaysa dhammaan qarankii iyo qaybihiisa kala duwanaa laakiin dhalinyarada waxaad sheegteen inaad la hadasheen codsiyo ay idin soo gudbiyeen tala soo jeedin ay aad kala kulanteen bal waxyaabaha aad kala hadasheen haddaad qodob oo noogu tilmaamto maxaa aad ka xusi kartaa qodobka ugu horeeya ee ugu muhiimsan ee dhalinyarada kala sheekaysanay waxa weeyaan shaqada weeyaan employability-ga weeyaan meel kastoon soo marnay
إله والله سديد بقول إله سقال بقول أسؤالد والفكرده هنا مارته كل ريجين يدل لذا نوش شجن بقول كيف تضبطا بهذا وحي وبعدين تاي شق شق عبور مكس مركا قطبك أبوه الرئي وهذا هذا الكلام كده عيا يدل لذا كهلين وشق عبور كويين سواش نديبو يدينا حكورنا إن شق عبور بلذين شق دونسي بل أديها فكرده هذا سيد ما شق عبور كرنا أنا ودبيراني إنه كارتي ترى سوا قادني فلقي سيد سيجار هو كمان هالكاني قدوميني واحد عاي إنه كويه رودا نيرجيره هذا waxa jira biir ka kaleeriya badan ba ku yeelay biir farmasiyal badan ba ku yeelay hotel badan ba ku yeelay biir kaartay turaan kaartay tuu waxaan jeclaan lahayn biir xukuumadu inay ku qasabto masuuliyiinta baa mushtar kaasle in dhalinyarada kaartiga 2 3 4 qof ay qaadaan waxaan kaloon ka yariyo aan dareenay biirona arkayna biir in dad badan oo ajaniba ka shaqeeystaan ay ka faa'iideystaan inkastoo wixina kaartiga inay ku dhaxyaan kuwa bila adabinteeda baa mushtar ka dhabatay minhim biir ha laakiin madaxweynaha waxaan ku codsan lahaa biir fadlan inuu maad aragtay xukuumadiisa oo amar ku siiyo in xal la helo sidii kaartii walba kan kaleeriga yar ama farmasiiga yar ama dhaqtarkeeri ku yeelo dhalinyarada kaartiga ay ka shaqeeyaan kuwa waxa jira biir waxba baran biir oo aanu kamid ahay biir kaleer dhalinto gaarji ama ka noqon kariya biir habeen ka ilaaliyo kuwa kale waxa jira biir license ama deeg on contabilitya haysto contabilitya halkaas marka marka saw eegna biir ka yari waxay u badanyihiin biir dad ajaniba ka shaqeeyaan waa nidaam qayb ka noqon karaya la dagaalanka amalaanta sax waa qodob kale waxa jira ka hadlaya entrepreneurial-ka dhalinyarada sidii ma aragtay shaqo abuur u sameyn lahayn iyagoo fikradahay ugu la imanaya marka halkaan waxaan doonayna dhalinyarada fikradooda aragno walaa fikrada badan bay ka soo jeediyeen oo yiraahdeen in fikradii waan buuxnaa iskaxdii waan buuxnaa programmada waan buuxnaa sanduuqyadii xataa madaxweynuhu sameeyay lacagta laga qaadanay nidaamkii sanduuqa loo tagay wax looga qaadanay informationadii qofkan dhalinyartu afarmasiyada naga ma qabireeday wixii la buuxin lahaa ee la sameyn lahaa nidaamka loo mar lahaa barqi loo mar lahaa waxa uu madaxweynaha halkaan noo taabtay waan qaadin lahaa iyaga naga maqan waan gartay dabaatada kale ugu weyn ee dhalinyarada xataa ay ka leen waxa kamida inay yiraadeen afarmasiyada nagu yar wax qabadka wasaaradaha ma garanay yiraadeen iska soconaya wasaaradii matala wasaaradii arrimaha bulshada iyo baahay wasaaradii maaragtay shaqada ay u tagayay halkaa buu leeyahay wax siiyo waraaqad buu qoray xagga saacadda ka dhacaysa marka xiraadeen madaxweynuhu waxaan doolinaa wasaaraduhu wax qabadkooda inaan garanno sida loo garan lahaa ee dhalinyaradu ula socon lahayd oo baahidiisa markuu arkay wasaaradeebaad waxaan weydiisan karaa ama mashruuc aan u bandhigi karaa waxa waxay soo fikradaha keenay fikradaha matala waxa kamida wasaaradu walba waxay qabato inta xafiis ka kooban tahay inay idaacaddu si faahfaahin oo joogto ah seenka barnaamijyada qabateen inta madal furan barnaamijka kala ciyaaraha barnaamijka kale maarta wari weyn oo had uga hadashin sida in loo macneeyo wax qabadka wasaaradda iyo xafiis ka kooban tahay marka inanka dhalinyarta muxuurnaa hey waxaan doonayaa waxaan sitaa mashruuc ku saabsan maaragtay guriyaha iyo waxa inkaasa wasaaradda guriyaha gaar ahaan xafiiska uu garanayaa wuxuuna ka fahmay oo ka arkay oo ka bartay barnaamijkii tiray ka maray marka wasaaradaha shaqooyinkooda in maarta xagga ay tiriga idaacadda loo soo gudbiyo idaacadduna maarta falaaqaysay si joogto ah u mara si ay dhalinyarada u bartaan wasaaradda wax qabadkeeda inta xafiiska kooban tahay waan gartay waxaad carabka ku dhufatay intaan ku gudbi jirno waraysiga dhalinyaro ee xabsiga ku jirta ee gabad waxyaabahaad kala kulanteen waxa muhiim horta aan kala kulanay waxa jira hablo yaryar oo quraanka ku barta meesha quraan baan la baraa waxay ku leeyahay subax kasta waagu bariyo waxaan noo programmeysa inaan quraanka aan dhigana 2 saacadood quraana quraan bay la dhigan qofkii dhalinyarta khald hadduu galo horta waxaad garataa qofku markuu khald weyn galo 180 waa qof maaragtay xadhig Ilaahay ka yarqay haddii maanta qofku maanta inuu isku qaado inuu qof walaalkii dhibaatay hadduu isku qaado inuu qof xado hadduu isku qaado waalidkiinu barnaamij dhibaato u geysto waa qof xadhig Ilaahay ka yarqay qofku mar hadduu xadhig Ilaahay haystana maanta dhibaatooyinkaas kuma dhacayaan oo Ilaahay baa kulaba adoonkayga de aniga maaragtay dhibaato kasta iyo xijaab wax walba kale leeyahay markaas mas'uuliyiinta xasigaas waxay sameeyeen inay ku bilaabaan subax walba quraanka markaan waxaan weydiiyay inaan isku dayo inaan gabadh weydiiyo halka markaa timiday ee imika bal maxaad quraanka jidkii sideedaad baan socdaa beter awalna quraanka maba garan beter dadkin saddex yar ilaa afar yar ee suuradda ugu horeeya uun baa dhigtay talada salaad ku tukan jiray laakiin maanta alxamdulillah jidkii sideedaad baa socdaa waxa kaloon arkay inay dhalinyaradu ay sameeyaan kutiirka dhigtaan dharka loo tolo dhar bay tolaan dharkay tolaan in iyaga sitayna in ma aragtay waxay way noo soo bidhigano arin la yaab lahayd waxa kaloo iyaga yaabiyay
inaan ka yareeyo dhalinta yar leh isagoo maartay xiran fikradda iyo hamiga iyo kalgacayl u hayo inuu bari markuu baxo maartay uu la jaan qaado uu la tarto kuwa kale xidney wajibi wuxuu ku leeyahay wadankiina horumar buu gaaray boorar baa laga hadlayaa mashruuc kale laga hadlayaa anigoo xiran halkaa jooga waxaan doonayaa inuu ninka dibadda joogo inaan la tartamo fikradda inay erdhi ka soo baxdo wallahi bal mashruuc fikradaas inay erdhi ka soo baxdo de ismaam lahayn ba anuu waxaan islaa kamaradda ka xishoon doonaan in idinma hadli doonaan iska xiri doonaan waa dad iska cadaysan waa dad maartay qoomameyn iyo waxay sameeyeen laakiin waxaan la kulanay ba dhalinyar kale oo furfuran waxaan kaloo arkay ku yaro kaloo dhalinyara oo yiri waxaan doonayaa halka inaan ka baxo jirkaygoo dhisan inaan ka baxaan doonaya bad qof markuu xidhay u fadhiya bi waxaan doonaya bi teeranada inaan loo hagaajiyo meesha ku dhex yaalla in baan loo hagaajiyey oo biray waxna lagu sameeyey inaan loo biiriyaan doonaya xataa wuxuu gaaray inuu yirahdo saldi mushkilaasiyo maan doonaya jirkaygiio dhisan anoo caafimaadkayga boqolkiiba boqol yahay inaan ka baxaan doonaya bi halkan olweeday iyo reerkayga iyo walaalahay waxaan ugu filnaado waxaan u qabto hadduu caafimaadkayga halkan anoo joogo fiicnayn buu yiri de beritoola markaan baxo waxba uma qaban karaya markaasaan weydiiyey su-aasha caafimaadkan ka warnay ma waxaa leedahan kii dhakhtarada iyo waxbaad baan infirmeri waan haysanaa buu yiri xataa ambulaas waan haysanaa buu yiri laakiin jirkayga inaan dhisaan doonaya jirkayga mar hadduu dhisnaadana buu yiri xanuunada yare maarata haday tahay qaaxada haday tahay kanaacada waxaa dhan waan la dagaalami karaa buu yiri marka anigu wallaahi waxaa aada ii taabtay weyaan waa dhalinyarada halkaa ku xidhan fikradooda iyo hamigooda iyo sidan maaragtay mustaqbalka ay u arkayaan iyo aad iyo aad yaabis aniga waxaana la solan karayaaba in dee wadahadalkan qaran gees kale marka laga firiyo faaidadiisa in uu wax tiirin karayo ama uu wax sixi karayo waxyaabo badan oo khaladaada ama horumar oo loo hambalyeyn karayaba sida dhalinyartaasi aada ku boqoteen xabsiga dhexe oo talooyinkoogii run ahaantii aada aada ula mabsuuteen haddaynu kusii socono bal wadahadalka qaran ahmiyadda ugu weyn eed ka rajaynaysaan in ka soo baxdo maxay tahay anuu isma lahayn sidan si baxal weyn iyo dhalinyarada uga soo qayb gelaata ugu hor isma lahayn hadda ka hor waxaan ku qabanay fadhi baan ku qabanay sheekh muuse waxaa noo goglay gudoomiyaha xaafad weynta balbala sax iyo noo goglay head comminka balbala waxaan bilownay makhrib kadib baan bilownay waxaan isla gaadhnay ilaa tobankii habeenimo sax markaan soconno shan iyo labaatan su-aalood iyo tobankii habeenimo taan yaabnay marka maan ka yiri dhalinyarada fadlan kaartiya walba maaragtay hoos imanaya balbale bal hasku dayo inuu su-aasha qof u dhiibto dhalinyarada halkaa kasoo qayb ilaa shan boqol oo qof baahayn saddex boqol iyo konton kursi baan dhigay markii waxaan arkaba inay ku filnaanay baan arko qayb tadanbo nafaaruq tahay waxaan la hadlay gudoomiyaha agaasimaha maaragtay xarumaha bulshada la hadlay sidaseyda boqol iyo konton kale kursi buu ikanay shan boqol oo kursi shantii boqol oo kursi iyagoo wada buuxiyeen dhalinyarada iyo haddana dhalinyaro badan sii sare joogeen waxyaalaha weynayna cabsi yaaaadbdanaanaaadbdanaanaya waxaa kaloo kasoo baxay in dhalinyaradii maanta kuwa su-aasha un la weydiinaya baahidooda sheeganaya way yaraayeen kow waxaa ka badnaa kuwa kule dhibaatadaasaa jirta saasna waa loola baarandayi karaya saasna waa loola dagaalan karayata kale boqolkiiba lixdan dhalinyarada waxay u badnaayeen kuwa ka hadla danta guud boqolkiiba haddana toddobaatan dhalinyarada waxay u badnaayeen ku ku yidhahda war anigu waan shaqeeyaa anigu maanta waan fiicanahay laakiin dhalinyaradii kaartigiyaan ka soo baxay dhibaatadaasay ka cabanayn waa arrimaha la yaab kale an waxaan sugeyno mid walba yidhahdo shaqadii baa laga yeri shaqo ma haysto waxaana doonayaa lacag halay amahayo wallahi way yarayeen boqolkiiba lixdan way yarayen waa arrimaha la yaab kale annagu guddi baa jira guddiga atelier kastaba markaan dhammayno waan qorana sii tayadale kasoo baxa waan qorana kamaradiina way taalaayo wixii muhiima su-aalaha ku wada saabsanaan waan wada samaynaa waxaan rajaynayaa sidaa uu yahay raboorkaas horta toga horeysa inaan madaxweynaha u gudbino aad buu danaynayaa madaxweynuhu de waa kan kuleba anaa doonaya inaan dhalinyaradeeda wada hadal la yeesho isagaa yiriba welibana markuu madaxweynuhu afka qaalaad ku lahaa dee toon uu ku hadlay dad aragtid cajiib bahayd waxaad arkaysaa kelmada waxaa jira markaad ku hadlaysid haad ku nuxnuxsanaysid ood dadka ku dhegaysanaya iyo dadka ku hor fadhi iyo dadkanaad shaqada u dhiibaysid si ay u dareemaan inay arrintaasi adiga xaggaaga kula weyn tahay hadalkaad arkaysa inuu ku nuxnuxsanayo uu culaysanayo annaga taasi waxay keentay guddigan qabanqaabinaya waa labaatan qof anuu ma maleeyo barnaamij madaxweynuhu wasaarad u igmaday ama u xil saaray in la sameeyo labaatan qof oo qabanqaabinaya labaatankaa qof oo shan iyo toban xafiis oo kale gadisa ka socda labaatankaa qof halkaa idhig waxaa kaloo jira sagaal qof iyaguna oo nala shaqeeya noo qaxliyara ah communication iyo secretariya kudhex jir isku wadagey ilaa afartan qof yaa wada arrintan xogeeyaha xogeeya dowladda kadhanta ciyaara wuxuu yihi war waxan waa wax anla dul dhigay
anigu no arimahan haday arin dhalinyar un tahay sax ba mushkil ma leh laakiin maadaama arin qaran tahay biiri waxaan doonayaa gudi qarina samee in aan dhexda la wada xidhaan doonayaa biiri sax wada halka ku dhalinyaradu haylayna doonto madaxweynaha qaban qaabadiisina 107% ma keenin mudane wasiir waxaan doonayaa in dhalinyar qaanta ku hayso marka dhalinyarada maanta ee qaanta ku hayso wada halkaas ee ana ka qofka ma aragtay in gudoomiye isku wada dabaridey waa arin dhalinyarada madaxweynuhu la sheekaysanayo 107% qaban qaabadeeda isku dabaridkeedana dhalinyar baale sax marka madaxweynaha waxaan kale yahay anigu in wada hadalka wada arki doonta wax tayo leh ayaa ka soo bixi doona maalinta madaxweynaha la kulmi doono haday ugu badan tahay in 20 qof 10 qof 15 qof baa su'aasha weydiin doona laakiin waxaad garataa inuu dokumento weyn oo wixii daahir soo aragnay iyo recommendation-yadoodii inaan madaxweynaha si toos ah ugu gudbi doono wixii aan soo wada duubnin in fadhi kasta baan ka soo duubnayna inaan madaxweynaha si toos ah ugu gudbi doono masuul kasta oo kaarti kasta loo joogo ama sidaysaa noqdo ama meel kale noqdo qof baan wixii saarnay waxaan ka leeyahay hebel oo lambar kale oo magacaasa iyo ka masuula waxaad waraaqad badan qoraad ka leedahay wada hadalkii ma ka dhaci kartaa tuna meel joogin duruf baad shaqo waxba ay qabsaday su'aashayda iyo fikrada ku biirsanay wada hadalkii kaartikaad ka dhacay waa kaas ugu gudbinaya sheekh musaana kugu soo noqonaya in gudoomiyaha xafadweynta balbala waxaan ka oranay wada hadalkii 50 su'aalood baan qaadanay iyo deemaarta fikradihii la jan qaaday dhalinyar badan baa doonaysa inay hadasho waxaan ka oranay waa axadna soo dhaaftay axad isniin 3:30 cisho sekretariyadaaga u mobilize dhalinyaradaas wixii su'aalo hay soo gudbinayaan iyagoo meesha way joogeen wayna kari waayeen inay su'aal ka weydiiyaan waqtigana saamix waay isaga gudbiyeen qoraal ugu soo gudbiyeen qoraal ugu soo gudbiyeen liyada korneelka ka dhex galiyo korneelka xafiiskan gabad saas leeg waxaa jirta dhalinyar badan maalintan la kulanay kamaradii iyo masuuliyiintii markay arkaan hal kari waay waxaan ka hornay masuulka halkaas xafiiska waxaan ka hornay dhalinyaradii hal kari weeyday waxaad isku daydaa inaad qoraal ay ku soo gudbiyeen waxaan jeclahay bal inaad ugu horeyn nala daawataan khudbadii madaxweynaha jamhuuriyadda ee qaybta Soomaaligaan soo turjumnay uu ka hadlayo wada hadalkaasi qaran iyo baaqiisa ku aadan qabanqaabada wada hadalkaasi waxaana mar waliba ka hadlaa dhalinyarada halkii aynu la hadli lahayn dhalinta waana sababta aan u doonayo u jeclahay waqti dhow in si toosa ula hadlo dhalinta u furo wada hadal qaran oo aan la gelayo dhalinta reer Jabuuti muddo dhow si aan u dhageysto waxaan qabaa in ay haystaan wax badan oo ay noo sheegi karaan iyo in ay noo sheegi karaan mustaqbalkooga rabitaankooga iyo baahidooda intaba sidaasi darteed waxaa suuragal noqonaysa in awood u yeelano in aynu wax ka qabano arrimaha adag ee shaqada ganacsiyada waxbarashada iyo horumarinta xirfadaha caafimaadka iyo noloshooda intaba waxaa kale oo wax ka qabanayna oo ugu muhiimsan madax banaanida dhalinyarada iyo isku filaanshahooga oo lagu xoojinayo dhalinyarada iyada oo loo marayo maamulka waxaan ku qanacsanahay in fikradaha ugu wanaagsan ee dhisi doona mustaqbalkeenna in ay ka soo bixi karaan kulanka furan ee aan qaban doono oo rajaynayo in ay ka soo baxaan talooyin wax ku ool ah haddii aynu rajaynayno in aynu ku guulaysano dhismaha dhalin huwan mabaadii toosan oo tiirsan waxbarasho suuro gelisa in ay noqdaan hogaamiyeyaasha berri waxaanu u baahanahay in aynu wada jir u hawlgallo oo aan taageerno dhalinteenna hadday noqoto dowladda waaxda gaarka cilmi baarayaasha waxgaradka ururada bulshada rayidka iyo qof waliba oo looga baahan yahay tiirin oo aynu tiirinayno shabakadaha dhalinyarada oo lagu garabgalayo inaynu ku guulaysano isbeddelkan aynu la doonayno iyo in dhabahaantii dhalinyaradeennu ay noqdaan hodantinimada berri sidaas darteed waxaan dhiirigelin u soo jeedinayaa dhalinteenna in ay hore u socdaan oo aynu ku meel maraan aragtiyahooga iyo fikradahooga iyaga oo wax ka biirsanaya dhalinta lafilka ah wax ka kororsanayana qaybaha kala duwan ee bulshada waxaan aaminsanahay si adagna ugu celceliya in wax badan dhalinteennu fikradahooga aynu ka sugayno oo ah aragti iyo talo intaba ah iyo weliba in si firfircoon bulshadooda ay uga qayb qaataan horumarkeeda dhalintu waa muraayadda bulshadeenna waa natiijada waxaynu ku tilmaamanahay iyo astaanteenna iyo mabaadiida aynu aaminsanahay ee wadajirka aynu ku nahay waxaana ka marag furi doonaa taariikhda hadba sida ay u isticmaalaan awoodaha u gaarka waxaynaga go'an in aynu samayno wax waliba oo aynu ku taageerayno si dhalintu ay u hesho
مستقبل وحنو كجها اللي نادي هذا مكان وصل برتب برنامج كمدل فرن وده هذا الكقرن إيه مدحينها الجمهورية دون كباقي كودي نوفمبر لا بد يكون إيه تطبيقه طبعا كي كاسي أو وزارة دا الرماحة لليردة حكاينتا دولد الرماحة لليردة يسبارتكوبة أيو حل سارانتا هاي قدية بدن نصيده وأفشر نوشاقي أي كلاشاقيان وده هذا القرن أي لقبتي مرر فرا بدن وده هذا القرن لليردة مدحوينها الجمهورية دو خلاق المي بل وده هذا القرن يسوس عدا محوك قدو ونانكرا أما نتيجة ديسو محين نغانكر تابي كلها تحي أركتا هان وده هذا كان كوري هروح يكون جد بنانا يا مدبوك جد بنانا يا طبعاً رسوله جد بنانا وحويين نود كيلو سدان إمي كوي هاي دقالي سوي هاي مرحوي ولا سوي هاي بلمنا مركا وحنوم لنا يا وده هذا كان إنه وقت فعل ومدحينه طابته وطابته وقتي وجمهورية جيبوتي هاي مرحلة سرها هاي قاعدة هذا تاي دقالة هذا تاي هذا تاي شقابور هذا تاي يا هذا تاي مشروع يا لبعض السنة كان يسنة خاصة إن شاء الله ما هو رجال دهنا مركز مشروع إذا بنا هو رجال دهنا وهالكن ده ردها يا مال بعبد الله فري دهنا سنة كده هي سامة سنة خاصة ده أنت نل فورين لأن يردن بهيد دوام حي لأن يردن محيط دهنا سا وأرن عجيب مهم وين فدي فدي هو تكلف حقوقك دبنانا يا سدى إيه مكفدي كان لوقا بقابي فد قرر لوقا ده يا دليلة ده ملك استي جوكتو صح موقف كستوي دانتها أمي سناتو صح ده سدى أنا ده كيو كيو رومين جميل لكن أمم لا إنا صار لوقا بقابي إلى كوي ما بهذا جارك لا لا كوي حدنا كوي هيدنا جميل شو ده أنا بالص يا لا والله تعبتي وتكلف دبي هوية مرحلة ده ودك إنه ما أنت أتاني فعل عفمتك دقلها ودقلها ودك إنه فيعي عفمتك يسوي فيعي هاي إن محام كردا وتكتلبنا وأول هذا دليلة ده ملك استي جوكتو عدا نطبع نقطة هاي ودين ملك استاس يو كيو دبي هنوم لا إنا تكلم لكم مدة كرجينيو ان ود هذا كان انا ما قاعسيمها كو هادلي عيارها صح ان وحان دريمي ان باهيدا سبورت ها دليرد باهيدا لهد دليرد حق سبورت هيان دريمي هادين نقطو حبلها يار ان اف تي جوجا هادين نقطو كو سيدسيد هادين نقطو كو باهيدا غاركله هادين نقطو كو حسبيغا غابات كو خيرن اي هادين نقطو كو شقالها اي وزارتها جوجا مركز أنيك مدن هاي أنيك مدن هاي قرار أنا معا حفيز كأقوالي يا أقسم كيارا قوالي صح طبعاً دكتور هاي السنة كان أما السياسة ده السنة كان دكتور هاي لبي أسمك سيدك وين بدي لدونا وسنة جديدة وين الحمد لله وقت الحين أنت آدي أقوم هذا إلنا وقت في عن والسنة كو بشيكو وين كل حجنا أيوة هذا كان دعية أنت ما كابلوت ها أنت ما كابلوت برنامج شيء قانون وحن قصة لين دونون باهدي يا تكو صعب سند يا راكو صعب سند إن كلا كل ماي بالبشويين تنجبوتي قال هندل يرد عن كسر أركي باهيدو وضاء أمان قصة الله إني مارتي ما دام هو يارك نمو مقول إلا بعد كاشي أد ياد بادو ما سنتي أبشر قبدي برنامج كبين كجرنا وحيابا بادن أو دليل أو دليل يسو جيديو أو كبتاي إن دل يرد عم عارتكو إني كقيب قلين أو قلي بل محادك كجواب إسا والله تعالى وأنا كم قلي إنما أصحابنا هاي أو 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 انتلكتويلا يا دي سكفتنا دي أنا والله شاكي سني بحنا كي نورتا ويل كيري المحافظ كا أمام معارضك محافظ هاي نقطة معارض هاي نقطة مال بقلا كارتية بقلا كارتية كستوى أمريكا أنت تقول لي إن دتك مارتي بعد قل لنا وحنا ورنا ورا هذا لكم أكو أفرا محافظ معارض وانكر دليل هذا ويجرين دليل بدنا معارضة يا محافظة كحد حل ماشى ومارد السؤال اللي هو يدي وحوي مدير بقى كوه اللي ما جع دليل هذا معارض كوه اللي سؤال والله مهم يوم ماشى ودي وحوي ما تري وتوكل ويري ما كسر نانتا وهذا كقرار الله قد جاي وحنضون يبي برنامج هذا كله مشروع هذا كله وزير ذاك اللي قام قابين دونا إلا قد يخو قرار أنا قلنا ما ركتي يعني كده بقولنا هلا جان قلنا وحين فكر ذي هنا أكون درسنا وحين قطع دلنا يرد وحين قطع محافظ كنا قطع حزب قطع جسدنا من قطع إيه قلنا دوا ما كده حركة بدو وانقرن يا وفديه ويجي مدين وكيف قلنا مرجع وحنا ورنا دلنا يرد ملك سيجوكتو صح وكيف قال كرسا مرجع نور دلنا يرد ما مركن وعد قليل إني إن قليل إني وحنا ورنا وعد كسر فرنته مصمم إنه فرد جار عند اللي يرده محافظ كان أما معارض كان أنا لا كل منا وح وين اللي قرتوه اللي يرده ملك ستي جوكتو كارتيه بقشة كارتيه كانت كارتيه كسر وان طابنتي وحنا رأينا إنه فرد يوم حبوب بناي معارض يه محافظ وهذا هذا القرار كل حد نوان طابني كل بهذا قب بهذا جار كلام وان طابني كل والله والله وان طابني كل هبل وان طابني ده أنت أصلا بيكون حجيل عند اللي يرده هو معارض ملك لكون الماء اللي يرده معارض أما محافظ هو ملك لكون الماء أما وقوه معارض شيء إن حافظ قلا أما وقوه الرضا يم معارض جديدة هلا كلهم بيكملش
iyagoo ay ka qayb galeen oo halkan baan ugu jawaabaya way ka hadleen fikrado muhiim oo la taamankay noo soo gudbiyeen waliba fikrada ka yaray in ka wiilka yaray mucaaradka eeyri wax walba oo la qabanay waxaan jeclaan lahayn oo ka codsanay madaxweynaha inuu noqdo wax qaran oo ilo wada dhayay waan gartay adiga oo ka faa'iideysanaya fursadan qabanqaabo ayaad ku jirtiin bal dhalinyarada guud ahaan iyo mas'uuliyiinta kula qabanqaabinaya hadday noqoto kuwii gobollada dalka gudihiisa iyo kuwii saddexda degmooyin ee caasimadda intaba waxaad ka waranaysa horta guddiga qaran ee xogeeyaha dowladeed ku dhalinta ciyaaraha mudane xasan maxamed kaamil uu sameeyey horta aad buu mahadsanihiin waa mas-uuliyiin sare oo wasaarada kale nooga imanaya si aan isku nidaamino khamiis kasta shir baan galnaa salaasadina shir baan galnaa toddobaadkii laba goor baa shir galnaa subax hore oon wixii soo qabsanaa ka hadalno oo briefing uu sameeyey rapport uu sameeyey dadkii ka mas-uulaha waxa nagu soo socdana baahideeda iyo sidaan isku qabanqaabin lahayn aan u sameyno tawaamid weyaano guddigaas wallaahi mas-uuliyiin madaxtooyada ka socda mas-uuliyiin brimatir ka socda mas-uuliyiin 13 wasaarad ka socda bay waqti weyn bay siiyeen waxaan ahay mas-uulkii maaragtay isku dabaridayay dhalinyarna waan ahay fadhi kasta oo la qabanayo waan joogaa habeen walba sagaalkan huyda markaas anu dani dhalinyar baan lakiin mas-uuliyiinta kale wasaaradaha kale ka socda waxaan leeyahy aad iyo aad iyomaatiin waxaana doonayaa inay gartaan waxaana wadno oo wax qaran oo wax cajiiba waxaan rajaynayaa oon aaminsanahay oon hubaano inuu wax tayale oo wanaagsan kasoo hadli doono waayo waa baaq ka yimid xaggii ugu sareysoo madaxweynaha ka yimid waxaan hubaa oon anigu aaminsanahay anoo magac waliba dhalinyarada ku hadlaya oo haddana magaca maarata guddiga qabanqaabina ku hadlaya inuu wax tayale inuu kasoo bixi doono baahidiina marka la ogaadona dee waxaa iman doonta maaragtay in baahidaas sidii loo satisfaysiin lahaa ama sida dhibaatooyinka looga baaraandegi lahaa in madaxweynuhu nidaamkaygii qaban doono wasaarad walba ama xukuumadiisa uu siin doono dee directifadii ku saabsanaa warbaahidii bulshada gaar ahaan dhalinyarada waa taas nin waloga dee shaqadaasa lagaa doonaya shaqadu tu dee madaxweynaha du taalla maaha waa tu wasaaradaha du taalla waa tu xukuumadiisa du taalla waa tu xafiisyada wasaaradaha hoos imeena du taalla markaa nin walba waxaan rajaynayaa maaragtay recommendationa kasoo baxo madaxweynuhu xukuumadiisi wasaaradu gudbin doonaa marka mas-uulka aniga inbaa igu soo noqon doonta aniga dhanna qabanqaabada ku jira inbaa igu soo noqon doonto la oran doonaa waa shaqadaasaa lagaa doonaya shaqadaasamarkaas mas-uuliyiinta wasaaradaha wilibana waxay kusoo noqon doontaa shaqadaas maaratay agaasimayaasha kusoo noqon doontaa agaasimayaasha walaahi waxaan ka codsanaya shaqadaas marka xaggiina kusoo noqoto inaad si tayle u qabsatiin waayo waddankeenu maanta dhalinyaradu aad iyo aad iyo wax looga sugayaan sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen sida wanaagsan ay doonayaan inuu mid walba hadalka u qaado iyaad ka dareemaysaa ta kale waxaad ka dareemaysaa waxaa la kulma tiyoro dhalinyara oo yawirka samaysa markii hadlaysa waa lalmaysay tu kale waxyaablihii aan kula kulmay markii hadlaysay intay lalmaysay iska tuurtay mikuriga wallahi bana sheegay marka waxaad arkaysaa inay shucuur jirto inay dadkani maaragtay wadahadalkan in badan ay sugayeen xataa waxaad arkaysaa kuwa markay hadleen emotion bay ku dhex hadleen ficil bay ku dhex hadleen nidaamkeegii falkeegii iyo siyaabihii maaragtay loo raaligelin lahaa dhalinyarada inaa la galo xubna waxaan leeyahay tugu horeysa horta aad iyo aad buu mahadsan yahay in badan baa iyo la sugayay intaas ayaan kusoo gabagabinaynaa barnaamijkii madal furan ee toddobaadka abshir ee cali xasan agaasimaha sportiga ahna iskuduwaha ee barnaamijka guddiga qaran ee qabanqaabin ee wadahadalkaasi qaran waan kaaga mahadcelinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka madal furan ee toddobaadka abshir waqtigaaga qaaliga qaybtana siisana waad ku mahadsan tahay intaas ayaan kusoo gabagabinaynaa madal furan toddobaadkan barnaamijkii intaynu kuwada kulmi doono barnaamij noocana oo kala inta ka horeysa waxaynu idinku dhaafaynaa nabadgelyo Thank you.